ودني محي كلتها هاي حلقة الصومالية أفرين نصف دانا ورادنا مدنمة الصومالية ومقدس أدنا محي كلتها هاي نو ورانا قهران قونا أقوان سبن دونينا أدنا هابرتاين نكي أروسو أدير كينا ليواي ورادنا محي كلتها هاي دولت ده وصل أدك أو أدنا يا مين أي حمر حسابكو جرين حانده كراهي أدنا محي كلتها هاي بووي آه فدرال إنا أديري أديك أنا محي قواند دمر كواجيتك قوان warbal dadkan eega oo xagee loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyi allay leed war waxa la yiri ada moogow hurdo wax jira moog baate Soomaaliya waa mashruuc war waxa sheegay warkii beelaha war ada moogow hurde Soomaaliya waa madluul war sidaas ma ahane ada moogow hurde Soomaaliya waa mashquul war ali moogow hunduro haydama Soomaali mahbuusu war sidaas ma ahe ada moogow hurde Soomaaliya waa miskiin ada moogow hurde Soomaaliya waa majnuun ada moogow hurde Soomaaliya waa mariid war ada moogow hurde Soomaaliya waa mariyad war ada moogow hurde Soomaaliya waa madaw malakud dilariya mariyahay wuxuu ada moogow hurde Soomaaliya waa maril war horu abu abdul wuxuu sheegay Soomaalidu inay bugto wuxuuna yiri Soomaalidu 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 la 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 Soomaalidu way bugtaa bisay weeyo la hubi inuu durbaani helay bidaanta laga gartaa bidaanta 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 laga gartaa waraadaan anagu ma buqnay idinka buka waligeed markaa nugeen u heesnay goronyo u heesi jirtay war waxa buka ee balaayadu ka raacday waa kenya madaxweyne farmaajo ayaana shahar ba saartay war waxaan la yaabay siyaasiinta dhigaystay khudbada uhuru kenyatta oo aan sugantii madaxweynaha soomaaliya oo beenta magaalada soo geli war dadkaana sugin khudbadii madaxweyne farmaajo ee midii uhuru kenyatta la booday ceebti ka raacday waa looga war xiliban fiqi khudbad kasta oo madaxweynaha u jeedi daliil uu ka sheegi jiray midii qaramada madaw uu ka jeedi waxba kama sheegin war aniga waxaan la yaabay taageerayaasha xurteysan ee soo qoray madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa magac madaxweyne farmaajo ku hooyay war waxa asigoo ooyaya ka baxay shirki qaramada midoobay waa uhuru kenyatta ayay yar darbahay yaa kale farmaajo darbahay war waxa la yiri qofaad ka han weyntaa dharaarku waa weysato war badan layskama haye hantida aniga le iyo haddeer halaygala hadliyo wuxuu lahayn raagi jiray uhuru muxuu ka helay war ana ku sheegaye kullay han baquurtanimo ha mu looga ma dhargey inuu him him sadiyo hungiya been buu ka helay uhuru ma arfaday humuhumu hadal ma eh hambariirismana aragta ma eh mayn sheegay hadu waa kor dhaban tahay hooliyo hanti wadaag war laga tago uhuru kiyanta hanti lama wadaageyne war riyo hanti wadaagana sheegaya waa maxay war marhooshkii baad soo galay ma nabad iyo nolola hanti wadaag qaadatay war war ma haysaane arin lagu farxaa ka dhacday Mareykanka dhismihii safaaradda Soomaaliya Mareykanka ku shaqayn lahayd ayay magaalada Washington Soomaaliya ka gadatay waana guri saddex biyaana ah madaxweynaha Soomaaliyana xariga ka jaray war ilaa lixdankii annagu Mareykanka guri Crown kamaanaan deganaan jirine aaway midii hore war iyo taasi waxay noqotay dargad war Soomaaliya markay burburtay safaaradoodina malaha waa burburtay kolleyba haddaan safaarad ku ahayn madaxweyne farmaajo waa og yahay sababtoo asaga ka shaqay jiray sanbasilidii ameerikaanka buusha ka dhisateena safaaradditii maraykanka kayaal ino sar la ka dhisatasan diidi kortaana maraykanku buush ma dhistaan koonfur galbeedna male war maraykanku buush way leeyihiino George Bush baa madaxweyne u soo ahaan jiray tiraba ka laba jeer weliba war unii baari jirnay buush welcome buy buush welcome buy war buushka aad sheegaysaan ma buusha ku dhashay warmay war ma haysaane madaxweyne farmaajo markuu safaarad xariig ka jaray wuxuu yiri soo dhawaada sida inuu sheegayaa maraykankan lahay ma soomaali meel roogdi war soomaalidu lahay naga dhagayso wuxuu yiri lacagta aan ku gudnay safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka waa tii la isku ridi jiray oo madaxweynaha iyo wasaaraha isku ridi jireen war anigu haddii aan ka mid ahaan lahaa madaxweynuhu intii warka u sheegaya waxaan oran lahaa tii jawaari lagu riday ma mucaawinayahay anigu waxaan weydiin lahaa madaxweynaha baarlamaanka lacagta lagu aamusay oo lagu jeebeeyey meeqaad ku qiyaasaysaa inay dhisi lahayd madaxweyne madaxweynadan haddii meel isrooga mayba war sida faday oo Sharif lacagdii la kiridi meega karaningo ifadi oo ila uu isaga reebna waranu madaxweynaha waxaan weydiin lahaa gal mudugtii lagu kala furfuray
afna lugu aamusiyay mise dakadood bay dhisi lahayd war madaxweynaha waxa weydiin laha tii jublaha saddex madaxweyne lagu sameeyey ma qayd isleed war anigu madaxweynaha waxa weydiin laha ictiraafka Soomaaliland goorma siiraysa war anigu madaxweynaha waxa weydiin laha hir shabeelle ma ballaqaad baa lagu soo xiray galiyay mise iyagana beesa ku baxday war adiga waxa weydiin laha baad ku haysiin weydiin maysaanan dhageysta Soomaaliya haday guuleysato adiga guuleystay Soomaaliya haday lacayna idinka la idin caayay madaxweynihiina hadda caayidiinna adiguna waa caayintihiin war madaxweynaha hadalkiis kelmad ku jirtay ayaan aad uga helay wuxuu yidhi aragtida waa lagu kala duwnaa karaa mucaaradkana ma diidanin oo waxba lagu saxaa laakiin ha ku talax tagnina barnaamijka soomaaliya wardiiga samadiya degalkeenna ka jooga daakiraad daayroortii dhawaaqa way isku daraane cid dareen kala siisa bil diiwaanka ka baraa urka leeraad daboolad usheen oo ku dhalma doobiya markuu qooqo cirka doo kama baxe xaggu daaqa u doonto bal diiwaanka ka baad Facebook ada